بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كيلو هرو هم كتير تيني شورتيج كا مركا هذا بوين هرو نوسي سعونينا حويي وحي متغينا هلكن عشر كان كحيقة change in market equilibrium due to shift in demand مركي هرو وحينو هينيون supply كلياتا يد demand كلياتا هذا هو مربو متكود بابا هنا عيا مركا مركي هروين حوغا وين كربين وغيرك عني ما دام انه هذا مركو ركور غيرك عني هذا واحد مهم هنا انه قيمينا وحيابها الدنيا ذاك العيا مركا وحين سوق عبنينا سينو فهنو وحوي عملها كلاتي عملها مركي كلاتو مركي ني هرا مركا وحوي أن مركي لي هري وحين سمين شني وحين هاي سمي وحي أحد أن حوالي مركي لي هري سبلاي ديمان كينو برتن بوتشوبي سيد أركيساد وأركيسان مركا وحوالي تضبط كوالا تيجا واحد نهلي ني مركا إنه لبض دولار بحنه واحد نهلي تضبط حبوا آيس كريمة عملنا دي بقى وحوالي وي كلاتي عملنا دي مركا كلاتو وحب وحبتها وحي يبيني يعني ما كان محل دهباي انت آيس كريمة هايين يو حكا لبضتها انت حدثك واحد دونين دونيست تذكر بضتها marka doonista dadku markay badato dadku halka waxa eegtaa ilaa halkaas waxay diyaar u yihiin inay iibsadaan dadku ilaa bartaas inay iibsadaan bay dadku diyaar ay u yihiin dhimaan ahaan ilaa intaas ay rabaan inay iibsadaan oo intii halka soo kacaan ilaa halkaas inay iibsadaan bay doonayaan sad u jeedaan laakiin mar walba qofka suuqa wax keenaya ganacsadaha ah isagu intuu hayay ku xiran tahay marka isagu dhimaanka faraha badan leh siduu u kala saaro وينو البرايس كور طلعها marka مر الله marku quantity كي بطو وحدا عيسى ان حاله دهداي و برايس كي كور كو مخو quantity supply و كور كو عواي مر هدام كاني او بطي لو متل قالين سيرو دق دق باي اسو كشاي عملو اسكو بدشا ان نو اركتي سان لوو تل قالين marka ان كميدا قاستدا او باس او سي ديار غرودا marka مر الله marke عملدي كولاتي waxa weeyaan dadka dhimaan koogi ba batay kor buu isna u qaaday marku kor u qaado waxa weeyaan new equilibrium baa samaysmaya meel cusub ay ku kulmaan baa samaysmaya labadii boqol iyo labadii dollar iyo barkii intaas waxa weeyaan waxay hadda goynaysaa toban xabo ice cream ah marka isagu hadda waxa weeyaan sideedaba quantity-ga ice cream-ka ah ee marka hore intaas waxa weeyaan marku kor u qaado dhimaankii baa batay lacagta waa inuu kor u qaadaa isagoo lacagtii kor u qaaday haddana wax lagu qasbay yahay in laga iibsado wax laga iibsado marka graafkan wuxuu caddaynayaa markuu dhimaanku kor u kaco dhimaanku keliya kacay waxa weeyaan isma bedelin supply marka suuqu wuu isbedelay keliya laakiin isbedelka suuqu wuxuu quseeyaa keliyata dadku waxay ay doonayaan marka markay cimiladii kor u kacdo dhimaankii loo baahidii iskriimka loo qabay baa badanaysa baahidii ice cream-ka loo qabay markii ay badato waxay sababaysaa inuu qiimuhu kor u kaco marka graaf ahaan haddii lagu muujinayana waa intaas intaan hadalka hadda kuu sheegay iyadoo graaf ahaan lagu muujinayo waa intaas bal ka waran isagoo suuqu sidaa uu yahay oo isla sidaa una ay tahay haddii uu isbedelo muxuu ahaayey supply-gu hadduu supply-gu isbedelo ka waran tani waa tii hore marka waan iska masaxina hadda markii hore waxa dhacayay kulayl baa dhacay wadamada soo saara qasabka ama aalaha beera sonkorta laga sameeyo haddii dabeyl ku dhufato hurricane hadday ku dhacdo waxweyn geedaha burbura geeduhu markay burburaan sonkortii faraha badneyd ee soo baxaysay baa yaraata sonkortu markay yaraato waxa weeyaan qiimaheedii qaali buu noqdaa ice cream-kana waxaa muhiim u ah in sonkorta laga sameeyo maadaama ice cream-ka sonkorta laga sameeyo sonkorta haddii qaali noqotay waxaa muhiim ah in ice cream-kiina uu hadda qaali noqdo
mar alla markuu askariimkii qaali noqdo maxaa dhacaya marka qiimihii baa kor u kacaya. Qiimuhu hadduu kor u kaco oo waxa weeye wax imaanaya meeshii marka in quantity demand-kii uu hoos u dhaco. Marka fiiri markii hore sideedaba eeg xaggan equilibrium-ku halkaasuu ahaa sideedaba equilibrium-ku bartan buu ahaa halkaasuu ahaa maadaama uu halka ahaa sonkorti baa qaaliyooday. Sonkorti mar hadday qaaliyooday ninkii wax soo saarayay sonkortii faraha badnay intii uu lacagta kusoo helayay inta sonkorta intan markii ay jabnayd sonkortu 7 xabbu samayn karaa. Laakiin maadaama sonkorti hadda qaali noqotay sonkortii lacagtii uu kusoo iibsan jiray sonkorta hadda intan 4 xabbo kaliya ku samayn karo. Maadaama 4 xabbo kaliya ku samayn karo meesha maxaa ku dhacaya marka supply waa inuu yaraadaa marka wuxuu meesha keenayay baa yaraanaya. Marka markuu meesha wuxuu keenaya ay yaraadaan lacagtina qaali bay noqonaysaa bas lacag badan bay ugu fadhidaa lacagtina qaali bay noqonaysaa. Mar alaala markay lacagtii qaali noqoto reasonka keenay lacagtuna ay dhinaca supply ay ka timid sonkorta qaaliyooday. Sonkortuna waxa la xidhiidha dadkan suuqa wax keenaya la xidhiidha dhibaato fara badan oo loo qabo skirinkuna hadda ma jirto. Dad aragto dabaylo iyo roobab hadday dhacayaan waa qaboobe, qaboobahana dad badani ma isticmaalaan icecream-ka oo baahi ma jirto dadeed. Marka baahi shacab baan jirin marka maxay noqonaysaa in lacagtiina kor u qaadanto xaddigii uu iibinayna ay yaraato. Marka tan waxa weeye lacagtii kor baa u qaadmaysaa sababtu waxa weeye sonkortii baa ku qaali noqotay ninka wax iibinaya waa inuu lacagta kor u qaadaa. Sidoo kale waxaa meesha ka dhacday bahashii muxuu ahaayey meesha waxa ka dhacday waxa weeye quantity ku soo saarayna way yaraa. Marka hadda waxa weeye 3 kwal uu luminaya intan dhimaanka ah 3 dhimaana buu luminaya quantity demand-ka ayuu luminaya. Marka waxa weeye mar alaala markii qiimaha sonkortu uu kor u kaco waxa yaraada supply-ga yaraada waa in intii hore kale ma soo saari karo waxay sababtaa in uu kor u kaco qiimaha kor u kaca qiimaha iskariimka kor u kacaya. Taasi waxay sababtaa inay yarayso xaddigii la iibin lahaa quantity-gii la iibin lahaa inay yarayso ayay sababtaa. Marka labadan waa marka marna supply-gu isbedelo marna dhimaanka isbedelay bal ka soo qaad haddii labadooduba iswada bedelaan hal mar oo ku dhaafto haddii ay dhacaan waxa weeyaan muxuu ahaayey sonkortina ay qaali noqoto waqtiga kulaylahana lagu jiro maxaa dhacaya waan isleegi doonaa.